marka dad masuuliyiin waxa arkay dhahay aan ay ku waajibaysaa kafaar gudde in iska hubiyaan dastuurkan qabyatir laga saaro oo la dhameystiro waa arin aan dawladdan aan tan qaran madaxweyne xasan sheekh iyo ra'iisul xamse ee baarlamaanka la wadiisa aqal ay ku dhiirdeen waaye xildhibaan xasan yara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta aan sixisan cutubaya ka tirsan dastuurka ka war arintaas ay u arkaa waarin aan in badan soo jiitamaysay baarlamaanka sagaalada iyo baarlamaanka toonaadna aan sixin waayeen qabyatirka dastuurkana dee waa arin qodobana heshiis baa laga soo galay doodgoodada heshiis ka soo galay dowladda federaalka qodobana waa qodobo labada aqal ay dibigood ku sameynayeen marka markhaati waa ka ahdeen waayeel waxaa la yidhi biis hortiisa loogu barxaa in cod aqlawiyad ah saddex meelood laba meel ka badan oo labada aqal ah oo si transparenti ah loogu codeeyey waa lagu kala arti doonaan karaa waana dastuur waxaan heshiis bisooda laakiinse waxaana dood ku jirin inuu aqlawiyad baarlamaanka lawiis aqal ugana helen dood kama jirta taas xildhibaan madaxweyneyaashii hore iyo siyaasiyiin mucaarada waxay aaminsan yihiin in maanta waddanka god aad geliseen aragtidaas ma qabta adiga wallaahi dee ma qabo aniga in god la geliyey welina dee dastuurku waa wax soconaya hadda afar cutub waaye 11 cutub baa haray haddii wax kuseen laa qabana waa laftooda waa la sixi karaa wax barbaleen kama taagno laakiinse dastuurka in qabyatir laga saaro oo la dhammaystiro waa arin dowladdan dan qaran madaxweyne xasan sheekh iyo ra'iisul wasaare xamse ee baarlamaanka labadiisa aqal ay ku dhiirdeen waaye waxyaaba oo laisku haysteenna de waa laisu tanaasulay doodda badan ee mucaaradka wuxuu ahaa in heykalka dowladnimada waxba laga bedelin oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ay jiraan waxa ugu weyn hadda lagu soo kordhiyay waa in macnaha shacabka loo celiyo awoodda oo shacabka ay soo doortaan baarlamaanka iyo madaxweynaha qodob kale labaadna wuxuu ahaa xisbiga xasaabtana waxaa laga dhigay dee oo laga qilayeen ugu yara saddex baa laga dhigay marka qodobada ugu muhiimsanaa kuwaasay ahaayeen iyagana waa laga gudbay waana guul taariikhi ah aniga waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in macnaha tiradii aan la khaldin koorku inuu buuxay tirada inay sax ahayd marka dad mas-uuliyiin waxaa arkay dhahaya ay ku waajibaysaa kafaar gudde inay iska hubiyaan internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah